علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السند مرحيم وهذا صور لما دون كسو بحاي شر هاي قيبك هاي ميدوغو مشارحين تا ونهو قامينا ريز الوزارة سيدو كان الأجوبي مدحوينا بوتولان إيطالياش عيدا كبوليسكا لما أنتو وحالوهشي دورشادة إن حلوانا حنبادة لقاضو إرداها اللوفرو وعرجيني ما دورشادة إني فرنتو وحلوانا إي سوغلان إنتو دي بدناك كورم كي حوجيسي واجوغا هولكا وانا إكوسو ويهين ما أنتو ومالين وين إتكستو إسكود إذا إني عقبات دورشادة أوليبتان إن شاء الله وكو قوليسان إنا شان سنان كو هيني دادكان دالكا حلقا قبطو دباتي كوايا ما أنت مركي قدن بيسان وعتاقيهين إن تندري أفسيون إسباردي كانان تاسنا والقاضية وأنا سوقاني اللي بنا ذو حقوق باقي مركز إيجوان وأنا ويا عليسا سومريسان لبا سومريسان أدل قاتا ما أنت وحي جلالي نهدو لا يرادو إنستيوشن كي أما قليه قليه لبات برلمانك وأه قليه شعبك وحرجينا نحل كست إنه قاضي تو إن ماشان قدون أنك قادنو وأن كجهادنا ورنتي وحالي بلاتنا وكله والنفور وجهاد وأنا وصومن وليبا إن هي أذين الدنيا هذا سنو النظام كديمقراطية أور قف أو في النوضيالة أو إسباريستيال إسكو بدل هذا الرتان واقع هم هاي رجسنا استعماله أو جد جوية دجن هاي أو حل بعنا دي سنة ردي لصوت دورتي أو دجن هاي جد جوية مرينا ساز دراد ده وكتب جولي سنة هنا ديمقراطية ده جولي سنة يسو شن سنة مدة أسوأ هالجمينا دولا إلى جولي سنة يسا ودن كانوا هذا ده ناس سيدي اللي بيجي قانا إنهم كديمقراطية وما سنتي حل بعنا ما ده كوسو يا عهولك كارم كي واجوا صار ده مسيرة دولا إلى وما سلودي ده ما ده دارشة ده دارشة ده نك جديد ونك جديد أنا أكستشن كدرك جليه فوضى جليه ما أنت جديد يا إن دارشة ده لقبته دارشة ده وإن لقبته وضد كليه يا حك كليه إن هاي سنة ونظامك دارشة إن بعد وانا دعيسة دولا إلى وما سنتي ما رمضان ويا أفرك وانا لصو ولا سحورتنا دام كجارنا أنا وين هوشي جذنا رمنا wixii suurto waayana de waa loo wada joog xildhibaanadii baa jooga tirada oo aqalku ka kooban yahay aad bay u badan tahay 250 dheeraad inta diyaarka haddana waxaan aragnaa waa tiro tobaneeyo marka sidee suurto gal ku tahay inuu golo furmo ma warka ku noqo tobaneeyo inay yihiin iyo kontameeyo inay yihiin horta kala sheeg soo galitaan kana dib badan baa lagala kulmay horta tirada sheeg aduu tobaneeyo tir 10 miya dadkaani no sheeg ambassador aadigu may adoo arag day adaa joogey masawirna waa haystaa ku dhifo in 10 yiin in kale waa yahay nambarkay rabaan ha ahaadaan waxa iga warantay galitaan ku aad buu dhibnaa u dhibnaa day wariyay tahay haday xildhibaan tahay maxaa dhacay waxa dhacay coordinator isla shaqayntii booliski hayay wax ka dhaceen iyo qoladii atmos meelay atmos waxa way taliyihii ma meesha ka baxaa la yiri marka day wixii markay dhacday waqti kadis ahayd aroor bay ahayd warbu sheegay taliyuhu haddii anigu de waa ku saxsan yahay kuma saxsan ma dhahayo laakiin halkaas wax ka xumaadeen awl wuxuu dariiq toosan bay ku socdeen ambassador abdullahi dood waxay ka taagantahay xildhibaanadii aad dhaartooda goobjooga u ahayd maxaa laga yeelayaa xildhibaanadii aad dhaarisay anagu sharci baa lagu dhaariyay wataan sharciga anigu waan ku dhaartay waxaan rabaa inaan la wadaago ummad Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ku nool kilibiyo ama warbaahinta qaybo ka mid ah iyo mas-uuliyiin hadlaysa oo ciidanka booliska ayaa meel xirtay ama wax sameeyay ama shaqo hor istaagay maanta ilaa xalay aan ku arkayay baraha bulshada iyo meelahaas aan ku arkayay waxaan marka rabaa inaan ummada Soomaaliyeed una sheego ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ciidan u soo dhabaradeeyay 2 sano oo doorashadan jirtay waajibaadna ka qaatay doorashooyinkii dalka ka dhacay ee dowlad goboleedyada xarunta xamar iyo meel walba ka dhacay xildhibaanadii la dhaarinayay xildhibaanadii la soo daad gureynayay xildhibaanadii la isu keenayay
waxa ciidanka shaqeynay ciidanka booliska Soomaaliyeed buu aha iska yaan darro dad mas'uuliyiin ah inta meel soo istaagaan inay yiraahaan booliski baa meel xirtay ama meel sameeyay booliska Soomaaliyeed isagoo waajibaadkiisa gudanaya oo qaranimada ummada tan meesha ay ku gaari lahayd ka shaqeynaya in muxuu aha waxyaabo aan raali laga ahayn oo muxuu aha aan sumcadooda iyo sumcada shaqadooda toona labada wax dilaya inaan marka ka jawaabno ayaan u diyaarnahay ciidanka shalay galab oo aanu joognay muxuu aha teendada anfisiyooni oo aanu u diyaar garoobeynay hawsha doorashada culus ee maanta dhacday ee sanadka lagu dooranayay howlaha doorashaduna howlo sahlan maaha mas-uuliyadda booliiska saaran waxa weeye maalin ka hor inay meesha tagaan inay baaraan inay eeyageeyaan inay liisaska dadka musharaxiinta iyo ergada imaanaysa iyo muxuu ahaa senatoriska imaanaya iyo meediyaha dadka ka imaanaya iyo dadka sharafta badan ee lasoo casumay inay u diyaar garoobaan liisaskooda hayaan basas ku soo qaadaan iyagoo ay leeyihiin ka soo qaadaan akademiyada ka soo qaadaan fasiyooni amnigooda ilaaliyaan waxaasaa ku shaqeyn annagoo ku mashquulsan shalay mar waa noo yimaadeen annagoo ku shaqeynay waliba aragtida guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee muxuu ahaa aqalka sare iyo aqalka hoose laakiin shalay shaqadaanu haynay waxay ahayd aqalka saraanu ku mashquulsanaan aqal hoose maba aanan gaarin hawshiisi kuma aanan jirin iyada baraanu u diyaar garoobaynaa marka inaanu meesha amnigeeda ilaalino in sidii ayaantii hore hobiyaa lagu soo tuuray la oran inaan la oran meesha wax la dhigay hawl adagana ku ahayna shalayto mar waa ii yimaadeen guddoomiyaha oo muxuu ahaa aqalka hoose markaa waxaan unu sheegay inaanu hadda ku mashquulsannahay muxuu ahaa hawsha maanta senatka la dooranayo biraan ku mashquulsannahay aanuna usoo jeensan doono iyagana maalintooda albaab laga xirtay iyo meel laga eriyey waajibna naguma aha aqoonteedana ma dadka muxuu ahaa aqoon yarina nalakuma tuhmaayo waayo aragnimo nalakuma tuhmaayo intani in sahlan maaha in yar maaha waa inaanu muddo badan kasoo shaqeynaynay waxaanu islahayn intaa ka badan baa booliiska sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo waxqabadkiisii waxaa laga yaabaa maanta tan dhammaatay ee hadda noo dhammaatay oo galab maanta lagu soo kala tagay oo doorashada ay dhammaatay iyagu xalay oo dhan iyo maanta oo dhan cidda taagneyd basaska guraysay waraaqaha saxaysay amniga ilaalinaysay iyagay ahaayeen waxaan isleeyahay ma mudna in muxuu ahaa siyaasada isdiidan iyo niman dana leh iyo mas-uuliyiin saar ah inay sidaa u hadlaan waa iska ayaan darro taasay ahayd midda labaad aan rabaa inaan waadixiyo oo la sheegay waxa weeye villa Hargeysa la xirtay dadkii baa laga eriyey dadkii baa loo diiday villa Hargeysa booliisba ma ilaaliyo ciidamo kalaa ilaaliya aniga haddaan galaa aniga fasxalaanba ma geli karo maantana shaqa kama socon guddoomiyaha kumeelgaarka aqalka hoose shalay nala joogay wuxuu yidhi meeshaas amni maaha waa ka soo guurnay teendadaanu shaqadeenna ku qabsanaynaa halkaanaanu usoo guurnay marka saaka cid meesha joogtay oo anigu aan noognay malah sideedana ciidamo kalaaba ilaali annagu markii fadhi jiro kal fadhi uu jiro ayaanu waxaanu gaarnaa baarnaa miina baarayaal geynaa ciidan booliisa horin ilaa soddona geynaa oo amniga libaanada intay meesha ku jiraan ilaaliya markay kasoo baxaanna waa kasoo baxnaa ciidan booliis oo meel xirtay ama joogay ama maanta shaqaba kulehin ama jirto in dadka marka la maran habaabiyo oo muxuu ahaa waxaan jirin loo sheego oo la yidhaaho hebel baa halka xirtay taliyaha halka istaagay taliyuhu ma aha askari booliis oo stop taagan ama mataqaana bar control taagan maaha waa mas-uul qaran howlo ka waaweyn oo dalkan amnigiisa ah iyo doorashadan isay ku dhammaan lahayd baan ku mashquulsannahay baan ku aad ugu mashquulsanayn waxaan uga mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed si ay noola shaqeeyeen oo maanta ay noogu dhammaatay alxamdulilaahi rabbil caalamiin berrina waxaan rajaynaynaa sidaan oo kale in Ilaahay noogu dhammeeyo oo waqtigan waqtigiisa aanu iswareysano bal inta caawa waxaanu usoo jeednaa inaanu teendada habeen barkii la tago eeyo la geeyo la baaro
بوليس جوجو لا كنترولو وراغها ليس كإيماني يدد كإيماني أنكو حنوسو قد بيه قدوميا كميل غاركا يحقايا قودة أغل قصرة يا أغل قوسة سيدي مانتا ليالا ليالايا ومد الصوماليا دهيس تجسو وراركا ميديا محوها أن فيعنين وندلك يددك يدين تبو فيعنين هل إسكدايو بالرمضان اللغوشرا تبانكي قدن بيسيبا اللغوشرا دلك أن يددك أن أنو ترن مسؤولات دا أنو قادنني و أنو هينانا أنو كررون شاقنو دانا يريرو سياسدو دا استيدن إن أنو انتاسو عابا أما دنوب أما واح دن بلنغا راعيان سمينو مربنو وحان إلهي ورچين يا إن بريتورا سيداي مانتا نوغو دماتي أي نوغو دماتو إيادو واح دباتا هنچرين كدبنا نوغو دنو عدي دبو دورشادة قليسة شعبك الصوماليات ومهد علينا يا إذا مدى بوليس كهوشة قبتان آدي آدى نوغو مهد علينا يا أنيقا مسؤول كاه مركز سياسان ربينا لسعوتي ومدى الصوماليات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.